guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo kula saacad badan qaatay ku yeeshay xaruntooda guud ee magaalada Hargeysa ayaa shaac ka qaaday inay xilkii ka ceyriyeen Axmed Muumin Seed oo ahaa gudoomiye ku xigeenkii koowaad ee xisbiga iyo waliba ku xigeenkiisa Faarax Dheere waxaanay xubnahani arinta keentay inay xilka ka qaadeen ku tilmaameen kadib markii xubnahani sida ay sheegeen ay sharciga xisbiga ku tunteen war saxaafadeedka xubnahani lagu caydhinayay waxa warbaahinta u akhriyay Abdiqaadir Haaji Ismaaciil Jirde waa gudoomiyaha ku meel gaarka ee xisbiga wadani sida la ogsoon yahay mudane Axmed Muumin Seed wuxuu ugu horeyn si sharciga uga qayb galay shirkii golaha dhexe ee taariikhdu ahayd 19-kii 20-kii Oktoobar isagoo ku qanacsan sidoo shirku u socdo isla markaana wuxuu codeeyay dhammaan go'aamadii shirka ay ka mid ahaayeen xeerka xisbiga barnaamijka xisbiga barnaamijka siyaasiga xisbiga gudoomiyaha ku meel gaarka ah hoggaamiyaha xisbiga iyo weliba musharax madaxweynaha xisbiga isagoo dhammaantood gacanta u taageen balse wuxuu saluug ka muujiyey isla markaana dibadda uga baxay shirkii golaha dhexe xisbiga kadib markii loo codeynayay musharax madaxweynaha ku xigeenka ee uu ku guuldareystay inuu helo aqlabiyadda ergada golaha dhexe hase yeeshee iyadoo la xeerinayo dhaqanka wadahadalka iyo sulux ee xisbiga ee xisbigu kaga duwan yahay xisbiyada kale waxaa madaxda xisbigu isla goobtii ku go'aamiyeen in erig ahaan loogu tago isla markaana lala gorfeeyo tabashooyinkiisa ergooyinka isxilqaamay ee gaargaarka ugu tegay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha xisbiga hogaamiyaha xisbiga xogeyaha guud ee xisbiga xogeyaha cadaaladda mudane maxamed biixi yuunis iyo mudane cali axmed cabdi cantar iyo mas-uuliyiin kale sida laga warqabo saddexda musharax ee buuxiyey shuruudihii musharaxnimo waxay saxeexeen anshaxa musharaxnimo iyo anshaxa doorashada oo ay ka mid ahayd aqbalaadda iyo hoggaansanaanta natiijada doorashada iyadoo loo diray warqad aqoon ogeysiina balse nasiib darro kamay soo qaybin shirkaas waxaa kale mudane axmed muumin seed iyo mudane faarax maxamed cabdulle ay ka dhagadaageen yelimadii guddiga anshaxa ee xisbiga haddaba markii ay guddiga anshax marintu ku qancaday in mudane axmed muumin seed ku gafay anshaxa doorashada code of conduct ee hore u saxay isla markaana ay guddidu ku qancaday in axmed muumin seed iyo mudane faarax maxamed cabdulle diideen ergadii sulx ahayd ee yelimadii guddiga anshaxa guddiga anshaxu markii ay hubsatay inay si cad u jabiyeen qodobka sagaalaad faqradiisa koowaad shanaad todobaad sideedaad iyo sagaalaad ee xeerka xisbiga wadani waxay guddidu u caddaatay in si aan gabasho lahayn ugu howlan yihiin ficilo waxyeelo ku ah sumcadda iyo wadajirka xisbiga kana soo horjeeda xeerka xisbiga haddaba guddiga anshax marintu markay ku qancaday in mudane axmed muumin seed iyo mudane faarax maxamed cabdulle mutaysteen dhammaan asbaabihii lagu waayi lahaa xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xubinnimada iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo xubinnimada sidoo ku tilmaaman qodobka 37 faqradiisa koowaad xarafka ba waxa gudoomiyaha xisbigu ka codsadeen inuu si waafaqsan xeerka xisbiga ugu gudbiyo guddiga fulinta xisbiga wadani gudoomiyuhu isagoo raacaya xeerka xisbiga wuxuu isugu yeedhay guddiga fulinta una gudbiyey soo jeedintii in la anshax mariyo labadaas mas-uul kadib warbixintii guddiga anshax marinta guddiga fulintu dood dheer kadib waxay gacantaag ku ansixiyeen in labadaas mas-uul laga qaado xilkii iyo xubinnimadii xisbiga waxaa shirka fadhiyey 43 xubnood oo guddiga fulinta ah 42 xubnood way u codeeyeen xilka iyo xubinnimada laga qaado labadaa mas-uul ee kala ah Axmed Muumin Seed gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo mudane faarax maxamed cabdulle gudoomiye ku-xigeenka labaad gudoomiyuna ma codeyn halkaas waxa ku ansaxay go'aankii guddiga fulinta dhinaca kale Axmed Muumin Seed oo isna warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa jawaab adag ka bixiyey xilkaasi la sheegay in laga qaaday waxaanu Axmed Muumin Seed ku dooday in xisbigu weli yahay laba garab iminkaan maqlayna waa arrin aad iyo aad muxuu ahay loola yaabo sababtoo ah gudoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahay gudoomiye ku-xigeenkii labaad baa ila socda xogayaasha xisbiga ila socda in gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad uu yidhaah kusimo gudoomiye xil baan ka qaaday horta waa arrin ceeba in la maqlo xitaa maahayn aniga gudoomiye ku-xigeenkayga iyo xogayaasha ila socdaaba garab baanu nahay cabdiraxmaan cirana garab buu hogaaminayaa awood xil laygaga qaado
أقدم حين كوا هذه كلامات لقى قاضو شرعي ولا لما يجرو نحسبه شرعي ولا ياي شرعي يسوع جاء مع نقدر كلنا دورنا ياي شروينا لنا نقول دورتي صدق بقولي كنتم بنا سحي هلك قاضي تستيدو سيف شرعي مردون تادي لقى دوني لقى قاضو وأمرك شروينا حسبه لقى تم بحرق لنا قاد كرا أنا عبد الرحمن إيرنا حسب قوان نوضلناي وأنا نقص مناي لبق جرب بنا كله جامينا كرب كيجا يعني كأود بدنا وحيل الصعدة قدوم يكوين كي لبعض حسبها يقدوم يكوين كي كواد يحوجا يش حسبه ويل الصعدة قبل الله ضل كوردنا وحزب وحناي وأورك يجوا عدالة دي توسنتو وقرب كوجود وقرب كوجود تاجر بدن مركارين تا مانتر دعدي رنتي وارن شرع حسبه بالمرسل ما شرع ده حسبها كسمة إنه يراه ده قدومي كهجين كي كواد يكيل لبعض من هلك قاضي أحب كنت أقرأ كين مغلام تدق وحلينا وارن خان سفشر الدراء أفرقف أذكر رأي أنت مرسوي بعدان هلك قاضي كتير مشرت